deegaanka uu tashaday. Waxaanu ku tashaday in aan Ilaahay nagu kaa soo celin 13 November wixii ka dambeeya madaxweyne. Wixii aan xaq u lahayn waa laana. Waxaa jira madaxweyne in dagaal uu jiro gaar ah oo aad ku hayso gobolka Hawd. Maalma dhowitoole awood buu saaray oo caaqlay waxba la kulkulmayay. Caaqla dalka ma maamulaan beesha, beesha salaadin bay leedahay. Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka wadani Yuusuf Nuur Tadhase oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay adeegyada dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Hawd, isagoona sheegay xogayuhu in gobolka Hawd uu ka aridan yahay adeegyada bulshada. Maanta laakiin waxaan ka hadlayaa deegaankii aan ka soo jeeday. Ayaan ka hadlayaa waanu joogo xisbiga wadani. Waxaan ka hadlayaa khudbadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxyaalihii uu kaga hadlay ee khuseeyay deegaanka aan ka soo jeedo. Runtii beesha aan ka soo jeedaa waa beel aada u ballaaran oo degta gobollo aada u fara badan: gobolka Hawd, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo Wadweynaba. Madaxweyne, waxa aad ku dhaaratay inaad bulshada Soomaaliland u noqonayso daacad, dadkeedana ku maamulayso sinaan iyo cadaalad. Mudane, bulshada gobolka Hawd oo codkooda aan ku hadlayo maanta waxa ay ka farmaran yihiin adeegyadii dowladda aasaasiga ahayd. Waxaynu ognahay in ugu yaraan gaadiidka ambalaaska ee degmada Beelgubadle shidaalkiisa iyo taayiradiisaba ay bulshada deegaanku ay isku darsato. Madaxweyne, waxa ay bulshada deegaankaasi Hawd in badan isweydiinayaan halka ay ka timid cunaqabateynta iyo weerarka aad adiga iyo xukuumaddaadu aad ku haysaan. Waxaynu ka warhaynaa in guddidii abaaraha ee aad magacowday madaxweyne ee ku-xigeenkaagu guddoomiyaha u ahaa ilaa haatan oo raxmaadkii ay bacurtay in hal booyada oo la geeyay deegaankaasi aanu jirin. Sidoo kale, mashaariicda maqarsaarka ah ee deegaankaas xukuumaddaadu ka fulisay ay noqdeen qaar dhal habaabisa, sida mashruuca dhismaha baanka dhexe ee Beelgubadle lagu sheegay oo noqday mid fashilmay oo ku soo dhammaaday deer maran oo aad deertay. Sidoo kale, madaxweyne, garoonkii kubadda cagta gobolka Hawd ee aad lacagtiisii tiriwaan bixiyey meel allaalay meel u maray, maanta garanmayno garoonkii kubadda cagta gobolka Hawd lacagtiisi waa la cunay. Taas waxayna tusaysaa in madaxweyne dagaal aad u culus aad kula jirto gobolka aan ka soo jeeday, gobolka Hawd. Maanta u dambeysay darajooyinkii la dalacay ee B laga dhigay deegaanka gobolka Hawd iyo Caynabo iyo Talaaxa, madaxweyne, waxaad ka soo horjeesatay marka ay marayaan saxaaxaagii inaad dalacdo. Waa dagaal kale oo aad ku soo qaaday gobolka Hawd. Sidoo kale, madaxweyne, waxa khudbadahaaga ku jiray dhaqaale ay inoogu deeqeen caalamku oo soo martay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa la yaab leh wixii ay ummaddu xaqa u lahayd markii aad ka qadisay bulshada in xitaa deeqihii caalamiga ahaa aanad mid allaal milaad ka gaarsiiyaan jirin. Deeqdaas markeedu horeba xaaraan bay ahayd. Dalkeena Soomaaliland uma baahna lacag uu ka qaato dalka Soomaaliya, sidoo madaxweynuhu sheegay. Lacagtan deegaankaygu ka qardan yahay xataa waxay noqonaysaa lacago ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbadda waxaad ku sheegtay in 89 mashruuc laga maalgeliyay miisaaniyadda qaranka Soomaaliland, waxaana sii dara ah in hal mashruuc oo ku jira deegaankaygaasi aanu jirin. Shalay oo ugu dambeysay, waxaad baarlamaanka ku celisay mashruuca sharci dejinta ayay soo ansixiyeen. Madaxweyne, deegaanka gobolka Hawd waxaad sheegtay inay aad isku taqaanaan. Gobolkaygu wuxuu ka aradan yahay ilaa hadda baraagu ka cabaa. Ma laha xarun caafimaad MCH
aan dowli ahayn ayaa gacanta ku haya. Bangi ma laha customkii waa joojisay. Madaxweyne wadadii balanqaadka ku jirtay ee isku xidhisay Beelgubadle iyo Hargeysa. Wax allaadi waxaad ka qabatay ma jirto. Waxa ugu dambeysay xilli wax laga qabto xukuumaddii madaxweyne Axmed Siiraayo. Afar sano iyo dheeraad madaxweyne deegaankii gobolkaadu xisweydiinaya waxay xaq u lahaayeen halkee bay mareen. Deegaanku u tashaday, waxaanu ku tashaday in aan Ilaahay nagu ka soo celin 13 November wixii ka dambeeya madaxweyne. Wixii aan xaq u lahayn waa laana. Waxaa jira madaxweyne in dagaal uu jiro gaar ah oo aad ku hayso gobolka Hawd. Waxaana ka muuqataa khudbadahaaga ka muuqataa, waxay ka muuqataa deeqahay ka muuqataa, waxay ka muuqataa miisaaniyadaada ka muuqataa. Waxaana kan baaq dheer uga dirayaa bulshadii gobolka Hawd ka soo jeeday ee qurba joogtahay, sida ururkii gurmad khaliif qurba joogtii caalamka joogtay. Muddadii xilka u hayay Muuse Biixi Cabdi, wax allaadi wuxuu inoo qabtay ma jirto. Waxaan jeclahay oo saxaafaddan uu sheegaya deegaanka kasoo jeeda xukuumadda ee rag baan ugu jira uu siiray inaad dood isku kayso fariisiisan wixii deegaankayga u qabsoomay la sheego. Waxaa shir degdeg aan isku imannaa haddii Ilaahay ilaahdo bishan gudaheeda. Waxaanu ka tashannaa mustaqbalkayga. Ta koowaad, madaxweyne Muuse Biixi xilliga codka la doonanayuu noo imaadaa maanta, laakiin deegaanku soo jeedaa. Wallaahi anaa ku hadlaya magacoodii, anaa ku hadlaya afkoodii, inta shaqo tagtay mooyaane. Haddii maanta gobolkii Hawd qofka ku dhaawacma marka laga soo qaado gobolka Hawd Hargeysa la keenayo, waddana aanay jirin, wad dhiig joojina aanay wahayn, madaxweyne Muuse Biixi gobolka Hawd uu tashaday. Waxaana ballan qaadayaa anigoo ka tirsan xisbiga Wadani inaanan idinka soo qaadin xisbiga Wadani waxaydaan xaq u lahayn deegaankaygu, laakiin aan idinka keenay waxaad xaq u lahaydeen. Maantana inaan xilliga ambalaas laydi baryo waana sibdar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Markaad leedahay waxaa ka tashanayaa in deegaankaygu tashanaya dad ciddan tashanaysa waayo waa deegaanka. Waxaan leenahay madax dhaqameed Salaadiin baan leenahay. Maalma dhowitoole awood buu saaray oo caaqlay waxba la kulkulmay. Caaqla dalka ma maamulaan beesha, beesha Salaadiin bay leedahay. Salaadiinteedii baana tashanay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axmed Xudayfi iyo Ayaan leh, CBA TV, Hargeysa.